markii ugu horeysay Soomaaliland ayaa waxaa laga jiray mushaharkii golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hoos u dhac ayaa ku yimi kaabayaasha dhaqaalaha saameeyay in budgetka dawladdu uu hoos u dhaco. Haddaba maxay tahay ujeedada arintan ka dambaysa ee tallaabada tan waqtigan xaadirka ah loo qaaday? Qodobo ka soo baxay ayaa warbixinteena qayb ka noqon doona kulankii 10ka urur siyaasadeed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhex maray magaalada Hargeysa. Waxaana aynu ku falaqeynaynaa dhacdadan ugubka ah, sababta keentay, iyo ujeedka ay salka ku hayso. Markii ugu horeysay ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliland gudaheeda laga jarayaa golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mushaharkii ay qaadan jireen, iyadoo arrintaasi lagu go'aamiyay kulankii ugu dambeeyay ee golaha wasiirada oo uu shirgudoominayay madaxweynuhu. Qorshahan oo ay warbaahinta Xogogaal Baaris iyo dabagal dheeraada ku samaysay ayaa waxa ay soo ogaatay in laga leeyahay laba ujeedo oo waaweyn. Waxaana koob ka ah dhiirigelinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan jiidaha gobolka Sool iyo meelaha kale ee ay suuxdimaha Soomaaliland ku leedahay, iyadoo ay golaha wasiirada ee Soomaaliland ku garab siinayaan ciidanka qaranka ee difaacaya midnimada iyo wadajirka Soomaaliland. Qodobka labaad ayaa ah golaha wasiirada ee iminka jooga laftiisa Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu garab taagan yihiin. Tanina waxa ay noo muujinaysaa xukuumadda uu galwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi ee 5 sannadood ee ugu dambeysay majaraha u haysay Soomaaliland inay wax istabamarinta iyo musuqa ka fogtahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo urur siyaasadeedyada 10ka ah ayaa kulan ku dhex maray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Kulankani oo daaranaa xaaladda iyo xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood sidii xal waara looga gaari lahaa ayaa waxaa halkaasi talooyin wax ku ool ah ka soo jeediyay. Darawal iyo badmaax oo hogaamiya urur siyaasadeedyada horseed iyo sida oo kale miday, iyadoo ururada kalena ay aragtida la qaybsanayeen, ayaa waxa ay sheegeen in waanwaan iyo wadahadal xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xal looga raadiyo. Qodobka ugu muhiimsanaa uguna miisaanka weynaa ee ay ka wada hadlayeen madaxweyne Biixi iyo 10ka urur siyaasadeedna kaas ayuu ah. Qodobka labaad ee ay ka wada hadleen ayaa waxa uu ahaa shacabka reer Soomaaliland inay meel uga soo wada jeestaan midnimadooda iyo wadajirkooda iyo sida oo kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taageeradiisa. Waxana ay 10ka urur siyaasadeed ballan qaadeen taageerayaashooda badan ee ku kala filqan gudaha Soomaaliland inay fariintaasi gaarsiin doonaan, iyaguna ay garab taagnaan doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sidii uu guul uga gaari lahaa xasilinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo soo xidhidda xuduudka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaana kulankaasi uu ku soo dhammaaday is-afgarad iyo in gacmaha la isku qabsado xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.